qadiyada Soomaaliland walaalkay Cabdi Qaadir oo ka hadlay annaga Soomaaliland in la leeshiyo la soo dhaweeyo wada hadal ku socdo Soomaali midowdo waxa heshiis lagu yeelan rabnaa dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee sodonkaas sano ka hor dibki dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waayay ee xalli waayayna anoo nin kala diyaaradiisa saarnaan tag ahaansan soo xallinaana aydan xaaji suurtagelisa maaha madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo ka wada tirsan madasha xisbiyada qaran oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si guud uga hadlay arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka. Ugu horreyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilay sida dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo u wajahayso wadahadallada iyo soo xeeragelinta walaalaha gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya gobollada Koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay soo taagnayd muddo 30 sano aysan maanta suuragal ahayn in madaxweyne farmaajo oo saaran diyaarad uu wato Aabiye Axmed uu soo xaliyo tabashada Soomaaliland. In hal subax lagu soo koobo lagu soo dhameeyo masalan waa ko dadkii waxaas ay ka dhexeeyeen ee 30 sano ka hor dibki dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waayay ee xalli waayayna anoo nin kala diyaaradiisa saarnaan tag ahaansan soo xallinaana aydan xaaji suurtagelisa maaha. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marka hore ay habooneyd in Soomaaliland lagala hadlo tabashadooda iyo halka loo socdo mustaqbalka, balse arrinta isweydiinta mudan ay tahay waxa dowladaha dariska loo soo dhexgeliyey arrintani. Qadiyada Soomaaliland walaalkay Cabdi Qaadir oo ka hadlay annaga Soomaaliland in lala heshiiyo la soo dhaweeyo wada hadal ku socdo Soomaali midowdo waxa heshiis lagu yeelan rabaa laakiin kayf wada hadal oo bilaaban iyo madaxweyne ها ما فهم انا صراحه سؤال لو هذا ما او وحي دعه لغا هادلو او وحي مستقبل لغا هادلو سوما وحنا لو ما شيغن من لو هذا هادلين هرجي سمحا لغا دونا مرك محاجر هدي لا ادا هي سما سوما لما لو ادو ما درسك هوشاس لو دخغلي سؤال ما اشتاقن واحد Sheekh Shariif ayaa su'aalka keenay waxa madaxweyne farmaajo uu ka aaminsan yahay qadiyadani ma waxa uu aaminsan yahay dowladdii hore inay ku saxsanayd arrinta gobollada waqooyi oo ay qaranka ka celinaysay, mise wuxuu aaminsan yahay in khalad dhacay ahayd mowqifkiisa ha noo cadeeyaa, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Su'aasha kale waxay tahay asal ahaan qadiyada muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanan rabnaa inaan fahmo. Wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxnaad oo qaranka isku celinaysay oo dalka kale ku diidaysay mise khaladan uu lacu aaminsan yahay mowqifkiisa inuu cadaado yahay marka hore dowladda mowqifkeeda inuu cadaado yahay markaas kadib waa la geli karaa dadaa dhintay dadaa qaxay consequence ka dhashay ha mas'uuliyadii qaaday ma qabiila qaaday ma qof qaaday ma koox qaadaysay yaa qaaday dhinaca kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrinta isdhexgalka geeska Afrika ku dhaliilay hal arrintaasi oo ah in dalka gudihiisa uu hadda kala xirxiran yahay oo maamul goboleedada qaarkood deegaanadooda aysan tegi karin madaxda dowladda federaalku. Waxaa la yiraahdaa integration. Ma maqashay horta? Integration waxaa la yiraahdaa isdhexgal. Integration maxaa la wadaa isdhexgal? Yaa isdhexgalay? Yaa isdhexgalay? Inaan fahamnaa runa. Soomaaliya isdhexgalaysa, madariska isdhexgalay, dad kale isdhexgalay. maxaas la socdaa Soomaalidii ayaa kala xiran gobol gobol u socda ma jiro waa la kala jiray soo saasma Puntland waa aragta waxa ka socda Jubaland waa aragta meel walba waa aragta magacyada hadii la tiriyo dhibaato imaanaysa magacyada waxa aan tirin dadkii Soomaalida ahaayeen madaxweynaha loo doortay isku dhex jiraan oo waa dhanka kalena xildhibaan Cabdi Qaadir Oosoble oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in xalay markii loo sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka hadli doono xafladii lagu soo xidhayay kala fadhigii golayaasha baarlamaanka ay ka sugayeen inuu faahfaahiyo waxa uu ka damacsan yahay iyo mowqifkiisa ku aadan sidii loo soo xeragelin lahaa Soomaaliland, balse uu isilowsiiyey
oo ay nasiib darro ahayd inuusan soo bahadan qaadin arrintaasi himasiiriga ah. Sidoo kale xildhibaan cusub leh waxa uu soo dhaweeyey sharciga doorashooyinka qaranka oo xalay uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda uu hoggaaminayo ay u ka muuqato mid aan ogolayn inay u hoggaansanto sharcigaasi.